ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa amarka madanbeysa la siiyay. Taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliland General Nuux Taani ayaana waxa uu la shiray dhammaan bataliyayaasha hoggaaminaya guutooyinka. Dhinaca kalena gurigii Cabdirasaaq Khaliif ka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha u galeen. وحنا اي هالكاسي كهيلين سيرم مهيما او مستر خليف لما قنا سومالي لان بدن مديد الروحاني دين لغو قلدان تال وربحين تيننن ها اي نكسو كوبي ناوراركي وقودن بي عيدن بدا ملتاريغا اي جمهورية دا سومالي لان اي امركي وقودن بي سي لغو سي ين اي سوق بي قبي يان حيصة دا مقالة دا لاسعان ودي حرون تا قبل قصو الليح دي بلو دي وقودن بي سي كالو سنايد تاسي او اي قولو وحكو اولا كغارين مركي خوريبا ايغا او كسوغنام قوبه اوغو مهيمسان قبل كاسي ايو ودوين کا ودنها او اه قبل کا اسكو حركي ساحا سيشا امن کا وحا اي قو آنسادين اينا لو ريگان قيبها اي كسي سوغان يهين عيدان مده هو انتا اه اي ساقا لييمي ديگان مبادان او دول کا سوماني دا General Nuux Taani oo hoggaaminaya ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland goolo wax ku oolana u horseeday ayaa waxa uu kulan kula qaatay dhammaan bataliyayaasha hoggaaminaya guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee ku sugan duleedada magaalada Laascaanood kulankaasi oo ka dhacay fariisinka hadalhaynta badan ee gooca cade ayaa waxa lagu go'aamiyay arrimo dhowr ah kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gebigebeeyo xiisadda magaalada Laascaanood ciidankuna uu haysto amarkii ugu dambeeyay. Warbaahinta xogogaal oo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga jamhuuriyadda Soomaaliland la xidhiidhay ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in maalmaha soo socda ay xiisadda magaalada Laascaanood soo afjari doonaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland. ayna la wareegi doonaan fariisimada tirada yar ee ay ku sii sugan yihiin ciidamada isbaahaysiga ah ee maamul goboleedka Puntland iyo kuwa garaadada oo iskarabsanaya. Ciidamadan hubanta ah ayaa dhufay iyo ka dhigtay guryihii laga barakiciyay dadkii shacabka ahaa ee magaalada Laascaanood ku nool. Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay ku dadaalaysaa sidii dadka la barakiciyay ay ugu soo noqon lahaayeen guryahoodii iyaga oo nabada. ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo taasi ka duulaya ayaana tallaabooyin adag qaadi doona toddobaadada soo socda. Dhinaca kalena ciidamo si gaar ah u tababaran ayaa waxa ay gudaha u galeen gurigii Cabdirasaaq Khaliif halkaasi oo ay sira badan ka heleen oo Soomaaliland ka anfici doona. Sidii ay u soo afjari lahayd xiisadda magaalada Laascaanood iyo sida oo kale. qorshayaashii ay la damacsanaayeen xulufada bariga Sool ee ay ku kala dhantaalayeen midnimada lulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay gaarayaan guulo wax ku ool ah kuwaasi oo soo afjari doona. xiisadda kaaloosnayd lixdii bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.